roobab lagu diirsaday ayaa 24 saac la soo dhaafay ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Qardho. Wariye Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan kasoo diray magaalada Qardho. Roobab mahiigaan ayaa 24 saac la soo dhaafay ka dhacay deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Karkaar, gaar ahaan 5 degmo oo ka kooban yahay gobolku. Roobabkan ayaa intooda badan ahaa kuwa ay ku diirsadeen dadka iyo dooyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay la daalaa dhacayay diifta ay ku reebtay abaartu. Degmada Qardho xalay waxaa qabtay roob qabowsina kaasi oo soconayay muddo saacado ah, iyadoo sidoo kale dha uu weli cirku yahay mid jiqalan oo darasayo roobab kale xoog leh inay da'aan 24 saac soo socda. Biyo tiro badan oo ka yimid dhanka Qardho ka xigta dhanka qorrax dhaca ayaa soo maray togaga magaalada. Biyahan ayaa sababay dhimashada ilmo yar oo 7 jir, sida uu noo xaqiijiyey aabaha dhalay ilmahan oo khadka telefoonka kula xidhiirnay. Degmada Bandarbeyla, tuulada Dhudhub, Xumbays, Qoton iyo deegaanada ku teedsan degmada Bandarbeyla sidoo kale waxaa 24 saac lasoo dhaafay ka daayay roobab lixaadle. Siciid Axmed Cali Ateena duqa degmada Bandarbeyla ayaan khadka telefoonka kula xiriiray, waxa uuna iga warbixiyey deegaanada uu roobku ka daayay iyo inta uu gaarsiisan yahay. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay roobkan ama mudaharaadkan Allah subxaanahu watacaala uu ummadiisa siiyey. Waana roobkan foob wada gaaray ama inta badanba gaaray degmada Bandarbeyla. Roobkan waa roob mataqaanaa dadku ay aada ugu baahnaayeen xilliga. Roobku ma xuma, in fiican buu ka da-ay. Yacni waxa uu ka da-ay degmada Bandarbeyla barankeeda ayuu ka da-ay, dhulweynaha sodhan barankiisa waa ka da-ay. Marka intaanu ka dhihin waa in yar degmada Xaafuur iyo deegaano hoos yimaada sida deegaanka Noobir, Dardaare iyo Foocaar ayaa iyagana waxaa ka daayay roobab tumay ah oo ay ku diirsadeen dadka iyo dooyada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xaafuur Maxamed Muuse Cabdulaah ayaa khadka telefoonka kula xiriiray isagoo ku sugan degmada Xaafuur. Ugu horreyna waxaan weydiiyey roobabka ka daayay deegaanada hoos yimaada degmada Xaafuur iyo inta ay gaarsiisan yihiin. Anagu waxaan joognaa magaalada gudaheeda, hadda Xaafuur gudaheeda oo fiican baana qabtay oo tunaya oo baxaya meelaha roobka dheen Noobir iyo Dhaaniye iyo meesha la yiraahdo Hulal iyo sonayaashoo sa dhan waa ka deen roobabku Dardaare, Foocaar, eriyadaasoo dhan waa ka deen. Alxamdulillah waa la joogtay meelaha uu ka daayo roobku ka daayo roob waxtar la weeye oo dadku loogu leebaanay oo laga cabay oo geeda bixinaya sidoo kale degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Karkaar meelo ka mid a ayuu roobkan ka da-ay. Marka la isku soo duuduubo diitaanka roobabkan ayaa kusoo beegmaya xilli dadka iyo duyadu ay la daalaa dhacayeen dhibaatooyinkii iyo raadadka ay ku reebeen abaarihii baahsanaa ee ka jiray deegaanada ay degto Soomaalidu. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Kalsan, magaalada Qardho.